السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي الميل كاستود ريدك شوكتان كسور هذا عياري ورك ودبي كبال داريقا تشلسي وصوب بحضي سي فانتاستيقا ورياه اللي بحيوخو يبسدها مودينا ايو احنا يقدونا وربحنا دي قدن بيي ايه كوبادا عكتي وقتكا كان صاحبي ال سبسكرايب كان نوصار كو جنرق عسوال كور وجري شيرت ايو لاك تنسكو ديركنا ساعات كل عيارو جعل برنامج كانو قارة وروها كابتي كرينتا ابل بجل صوت هذا عيار تيدي او ينغسي الداهين وحن كبقي امي نفركو قليان ماري خيبتكو دهال قول لها يونو دعو استارين قول لي قول وحن ري وار جلسي شافرتكا دا خدابه وار ديكو هلا يكو رايبو امي يكو صوبها وينو عما دا عيدي اكسر تابل لقو ما قارين عيار جلسي اللي بقول ايو بعادة قو بديستي او سافيا رحيم استارين باكو هرن لي دعو halka ibar ciyaartu noqotay waa la soo laabtay ka yaavars penalty tu qasaari ba dib loogu celi maadaama ku diilinta ku jiray soo galeen diba loogu celin nasiibkoodu isagana labay runtii laakiin inuu caadi maayo wajirsi ninka ugu jiraba wanin aad u halis badan maanta waa iska soconaya waa jo sawtu loo celinay jilsi hisars ma loo wareegaysana waa ninki la arkay madaxweynaha jilsi buli aad madaxweynaha jilsi bohli aad buu dubal dagay baa la arkay runtii habeenku waxaan idin leeyahay jilsi waa soo baxday oo amadeed lama haysan karo aan dhalaa uratay jilsidi ayaantan wararsanayd habeenku jubliga soo baxday anigu habeenkii dhan baan baqayay maanta warkii hore waxaan ku dhahay warnay waa jilsi blue war faul isku gali kareen waan islaalinay maxamed waxaan isid waa jilsi waa taqaana hadda koor iyagoo san galab galab uga horyaalka ugu liita ay jamliga idan qaadeen jalabay ku qaadeen jamliga ana ma izume ku qaadeen ana ma jilsi afareed gala marka waa cabsaday maanta waxaan lahaa waa jilsi iska jira waa blue xogween waa hatta leena markaan soo qoray ayaa waxaan soo qoraal ku soo raaciyay yaa waa waxaan madaxa ka dareemay waan soo qoraa moogtahay waxaan isleeyeen soo qoraa waa habeenku intaan ka fahansanay blue-nigu waxaan re blues wuliga ka shakin kooxda weyn si kasta ha u wararsanaato inay jilsi warar had ku jirtay caawo kale ka cabso oo balaaya la ciyaaray waa ka jilsi jilsi maaha waa markii ugu horeysay xilci sanadka cusub jilsi ay laba gool aan leeyso macnaha balaay la ciyaarto marka blue anigu foul waa iska ilaalinay waxaan maxamed oo dhiiqaas uu gashan lugah jilsi hareysa baa laga maqli baan isiri waa soo cabsaday ma jilsi isku taataabana nin oo aad koor jalab oo jamli ku qaado wadadkaane ka cabso blue marka jamligu la joogo inaba caadi maaha marka libaax qoyay bisad ha moodina jilsi hadad moodaysa in galab galab tahay waa ku sirmaysa iska jira aw waxa ka dhacday hay walibaax roble ku daay jilsi roble ku daay bisadad maleenaysa libaax weeyaan iska jira marka waa ka iyo booter labadii kulan isna loo qabtay waa u badiyay runtii waa isbadaadin kuni si joogi doono ayaa la arkay xataa rigoorada ka fars waa ka jiisay waa cabsaday wuxuu siri arbu hadana mata marka la ka qasaariya marka wax wayaan blue habeen weyn bay u tahay runtii oo ay shaqaleynayaan kulay waa kulay wax wayaan banooniga jamliga lugta labaad wax kasta suurta gal ah ya marka kooxahan kale liverpool oo kale iyo tottenham oo kale iyo psg oo kale iyo waxaan wax lagu wada leeyahay oo kale ina way sugnaa marka bruno lagama hor dhici karo ya marka jilsi waa kaabeen ku badisay sanadka 2003 sida loo galay waa markii guuris jilsi laba gool laga helayo jilsi laba gool laneysa ayaantan caafimaadkaas lagama arkin mid kale jilsi gaabeen gool ka hormaray hadii looga hormari lahaa waa loo yaabi sababtoo ah sagaalkii ciyaar la soo dhaafay jilsi gool ka hor looga hormaro ya jilsi waa laga badinay salaantii arsenal team man city team newcastle team man city markale haddana marka la man city fulham dortmund southampton spurs marka bigi gool ka hormaray maxay sagaalkii ciyaar ugu dambeeyay gool lagu hormaray jilsi waa laga badinay dhacdhacu istarin wa maalinta waxa uu lahaa tobaru rekordkiisa halay istarin caawin badbaadi kara isaga badbaadi dhacdhacu wax waa ku fufay horta waan arkay waxan ma qasaarin ma laha halkii ciyaar waxa uu qasaariyaa laakiin isaga gool ku dhalay runtii inta markii hore la gafay inta toosi uu kor ka dhaliyay runtii dhacdhacu waa lagu baxsaday mid ka fufufaya istarin markuu noqday ciyaartii ugu horeey ever ingiriis ah oo 20 gool jamii ku dhaliya homka tiimkiisa yaani homki min liverpool min city min kuwan ya waxaan imi ku yahay hata ninka labaad jamii ku taariikhda ingiriiska ugu goolasho badan istarin wuxuu haystaa 7 gool kaliya waxa kaga gool badan jamii ku ciyaartay ingiriiska wayne rooney oo dhaliyay 3 gool iskolis asoo yaani iskolis waa ku saddexaad weeyaan la tafruus dhalay laakiin istarin imi ku wuxuu baahan 3 gool si rooney u soo qabto 3 gool kan leey jamii ku hata tan imi ku safashadiisi ugu horeeyay saftay jamii ku istarin 2004 ya istarin ma jiro ciyaari hata ingiriis oo jamii inta gool ku leeyahay ku leeyahay ma jiro maxay muddadaas 4 gool ku leeyahay 2 gool ilaatada ayuu dhaliyay tamitada ayuu caawiyay waa balaay loo baahayaan istarin haba iska kufkufee haba dhacdhacay waa balaay loo baahayay dortmund kabeenku waa reebay janis kudu ka faa'iideysay hal libri ku soo badeen kulanka hore ma dhicinba dortmund yaa maba dhicinba in labada lugba ay jamii ku badiyaan waxa markii ugu dambeysan ay sameeyay ahayd 1987 markaas labadii ciyaarood naga stage ka jamii ku ay labada ciyaar badiyaan markaas maxaa dhacay oodway jamii ay ku guuleystay yaa marka haday habeenku aan arki lahayn iyagoo lugta labaadna badinayo labada ciyaar ba badiyay waxaan isleeyna war waa sanadkii dortmund aan isleeyna war warka jilsi wax weeyaan caawo madaxoodi waa degan yahay iska jira jilsi waa soo kacday matoorkeeda waa kacay wixii hadda ka dambeeya isla xisaabtana jira laakiin ciyaartan wuxuuga habeenku waxaa hakad geliyay 10 daqiiqo dib u dhacday jilsi dortmund sabab ku aadan ciyaartoogu borussia dortmund dib u soo dhacay jam ay ku galeen wadooyinka oo taageerayaal badan ay buux dhaafiyeen
adduunka jaam waa jira ka war ya marka waa kayo laakiin jameer chelsea baa la arkay habeenka markuu jude bellingham soo xaroonayo gagada chelsea ku soo xaroonayo bridge oo habeenka lagu ciyaaray waxa la arkay igoo ku qeylinaya ya jude oo kale chelsea ma amal wariye bellingham oo kale chelsea ku soo beer ila inankan waa inin kala doondoonis badan yahay yurub dhan isha ku wada hayaan marka jude nimankan baa aad u xiiseenaya kooxo badan oo yurub ah laakiin waxa warku ay sheegayeen habeenkuba in magaalada chelsea yaani london ay kula kulmayay aabihii kula kulmayay real madrid oo Real Madrid waxay aabaha ninkan u soo banigeen baa la yiri qorshaha ay ninka ka dabacsiin marka Madrid series bay ninkan ku tahay habeenku aabis maadaama ciyaartan xisaab badan ay London ka dhacaysay aabidu halka aabi halka uu joogo ay waxa la sheegay in gudaha London ay kula kulmeen aabi uu kula kulmayay niman ka socda Madrid oo arinka Jude bay galayeen baa la yiri sidoo kale ninka akadeemida ka soo baxay Birmingham Manchester United, Chelsea, Liverpool iyo Stevana sidoo kale aad u xiiseynaya. Marka waa kaayo ninka xaalkiisa laakiin wali waxaad arkaysaa Real Liverpool inuu ku maatsanayaan kooxda Man United. Almiina ka yareeyno idin ka miska daba taagnaanaysiin nimanka todobaad ku dhufateen waa daba taagantiin. Taageerayaashu wali daba aldagaya, qaarkood todobaad gacmood taagaya, qaarkood baa todobaad gacmood taagaya Brian Hodgson ay keenin. Wali salaam wa macna. Marka xitaa waxa kaga daran studio habeenka falanqaynta ciyaarta Borussia Dortmund iyo Chelsea waxa la arkay Jamie Carragher oo soo dhigtay habeenka cabitaanka 7 up la yiraahdo todobaadkan aad baa sameeyay cabitaanka loo hadalay 7 up wuxuu wax weeyaan cabitaan jira weeyaan laakiin wali waxaad arkaysaa in ay ku maatsanayeen kuwa kan ilaa 7 waa waxa 7 ayaanta madii la maqlaba war miyaanu 7 Manchester lagu dhufan ayaanta marka cabitaankan wuxuu noqday madax galb uu noqday Manchester baa looga maatsanayay dabar fiir habeenka studio wuxuu soo dhigtay cabitaanka 7 up ma soo dhigin jirin still todobaadkii gol ee ay ku xidhiisay hore ku dhufatay Manchester buuli ku tusay wili waxaad arkaysaa inaysan maatsiga ay ku maatsanayeen Manchester una ramal Liverpool labadan wax isku hayeen cadawtooyad weyno marka waa ka Benfica habeenka yuuno jawaan gol ku soo baxday runtii ya ninka Cancelo Ramos waa ninkii Ronaldo inta lagu bedelay ee World Cup markii la fariisinay baahi buu ahaa Ronaldo ka ku dareeb buu ahaa ninka sanad ciyaareedka wuxuu ka mid yahay ciyaarta ugu goolasha Yurub ninka sanadaha asana suuq uu soo galaya bal fiir markaad fiiriso ciyaareedka Yurub oo dhan ciyaarta ugu goolasha badan tartamada oo dhan Haaland 33 gol uu haystaa 33 gol Mbappe 30 gol uu haystaa Rashford 5 gol uu haystaa Lewandowski 5 gol uu haystaa Cancelo Ramos isna wuxuu haystaa 33 gol habeenku waa ninka gool laba ku tuurtay buu isaguna ahaa marka waa ka marka ninka nin caadi ma aha warkii Ashraf Hakimi waxa la sheegay habeenkuna waxa ciyaari doona Bayern Munich iyo PSG baa ciyaari doona Champions League kulli war arki doona sida Chelsea isu furdaamisay isagana iyana haday isku furdaamin karaan ya war arki doona kulli laakiin iyagu gurigoodii baa lagu soo garaacay nimanka liraado PSG marka Ashraf Hakimi ayaa lagu soo diray baa liiska ciyaartooga PSG uu ciyaaray Champions League walow ninkan todobaadkan Faransiiska ay ya lagu soo eedeeyay ninka inuu maalood kufsi sameeyay lagu soo eedeeyay walow ciyaartoogu abukaatiis u beeniyay warka laakiin Hakimi waa lagu daray liiska ciyaartooga baa uu ciyaaray Champions League Messi iyo Mbappe waxa la sugayay iyaga dusha u saarantay arinta Neymar waa ka dhuntay baashan oo waa ka dhaawacanay wiil 3 bil soo aadan garoon lagu ma arki doonee marka waa ka Müller se wuxuu leeyahay anagu ready baan u nahay Urubishi ya diyaar aan u nahay Urubishi aan nimanka u rebeelin walow biishi laga kala cabsado haddana marka qaar nimanka weynad arkayso meel xun marad ugu dhacaysaayo marka wuxuu leeyahay waan anaga garanay inuu leeyahay sidan PSG in Mbappe u joojin lahayn Mbappe wajiga cusub ayuu nagu arki doonaa wuxuu macna marka qoliyuhu Jarmalku waxbay u qorsheeyay ninka ay waa ka warku aadan Barcelona waa tiil lahaa suuq waa laga ganaaxay madaxweena league saas wiir lahaa madaxweena Barca uu hadlay wuxuu yiri xagga dambe suuq qorsheyaal badan baan ka leenahay ya laakiin wuxuu sheegay in weeriyahan kooxda laga iibin doono wuxuu yiri midaas wixii aan sameeyay waqtigii Messi iyo Barcelona waxaan doortay wiiro teamka sawtoo ah yaani waqtiga dhaqaale dara kooxda haystay hadii la raado Messi hal sii ciliyo waxa weeyaan kooxda burbur lahayd marka madaxweynuhu Barca wuxuu sheegay arinkii hadda ka hor uu sameeyay ee Messi iyo Barca uu kala doortay ayaan haddana kala dooran doonaa wiiro xaaladda Barca ku jirta waxa la dhaqaale dara weyn buuri wariyahan baan kooxda ka saari doonaa wiiro waa wax cad Memphis bay kooxdu ka tagay wiiro imigu ciyaartoy kale ayaa kooxda ka baxaya marka waa xaqiiq buur wariyahan ayaan xagga dambe kooxda ka saari doona marka wariyana badana Barcelona joogo kale wariyana la saari doona waxaan arintan sameeyay markii aan Messi kooxda ka saarinay ya taasna waxay muujisay in kooxda cid kasta ka weyn tahay marka midaas oo kale ayaanu sameyn doonaa wari madaxweynaha Barca wuxuu yiri ya waxaan haystay laba doqbaan haystay inaan Messi doorto inaan tiimka doorto markaasna waxaan doortay tiimka haddana sidaan Messi sameeyay waqtigiisa baan sameeynaa hal weeriyahan muhiim u yahay kooxda uu ka baxayaa waa la saarayaa sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynaha in ciyaarahan dambe midig ay xagga dambe soo kaysan doonaan difaac dhexayna isna keensan doonaan hadii fursad ay timaado yaani lacag ay helaan sidoo kale wuxuu weeriyahan waanu kaysan doonaa laakiin waxa hubaala in weeriyahan uu kooxda ka tagi doono
sidoo kale wuxuu sheegay in ciyaarahan qad dhexe aanu barsho baan imahay loo khad ka dhexe waa naga dhiseen wari taawata wuxuu ka hadlay ka Messi wuxuu rimaanood isaga abiis baan abii baan la kulmay waxaan ugu hambalyeeyay World Cup ay ku guuleysteen isagoo hada biishii uu ka tirsan ma dhahay wari Messi uu iimaanaya iimaanay kama hadli karo waa ciyaartu biishii ka tirsan meesha uu ka gwaa ka gaabsaday wuxuu ka hadlay ka Xavi wuxuu rii Xavi waxaan doonaynaa inaan shis ku kordhino wana u qalmaa mid ay shis waqti yar naasiin uu qanciyo kooxda ninka Xavi shaqo badan buu hayaa marka aad fiirsataa statistics ka macluumaadkii kooxda Barcelona soo maray iska dhaafay kuwa liiga soo maray boqolleyda gulaha ragu ugu fiican buu Xavi ku jiraa marka xuri laakiin Xavi ayaa isagu u yiri u leeyahay ya markan la liiga qaadalay maashiiska iga siixid Xavi qodis baa la weydiiyay waxaan raayay waradu heshiis baa lagu soo bandhigay baa leeyahay maxaad ka leedahay haa wariyay subay kooxda ii soo bandhigtay taasna aad baa iga farxinaysa balse markan koob ku guuleysto ayay ka siimacda wariyayskan aan siixo horta aan la liiga soo guuleysto leey runtii oo hadda kooxdu 9 dibcood ay ku hoggaaminayso wuxuu ka hadlay madaxweynaha Barcelona Arrigo Busquets waxa sheegeen in Busquets ay heshiis ku cusboonaysiinayaan Barcelona ninka si haystaan bay doonayaan waxa la sheegay arinka Arsenal ku aadan Jesus todobaadka wuxuu la safri doonaa ciyaarta kooxda Arsenal ee u safray Sporting Lisbon maciyaaraya wad farxadti baan maleenaya dad baan dad maqashan jis way imaaday ugu dambeyn jis faala fiican baa ka muuqanaysa sida kadib saddex bilood oo roobnuu ka maqnaa laakiin waxa la leeyahay wali riski lama gelin karo ciyaarta inuu ciyaari karo loo maleenayo laakiin uu la safraya tiimku laakiin taasi faala fiican weeyaan xataa markuu ciyaartaas hadaanu ciyaarin xataa tan ku xigta ee Fulham la ciyaarayo ee Carvin Cottage lagu ciyaarayo xataa riski lama gelinayo ninkan ciyaartu soo horeys waxay noqon doontaa ugu yaraan 2 abril marka xulka laga soo laabto oo ay leedis la ciyaarayaan marka ninkan intuusan dhaawacmin Arsenal 5 gool buu dhaliyay 6 buu caawiyay Premier League Busquets inkati ayaan sii galay marka Arsenal waxa leeyahay ninka wali garoon kulmaysa degdeg doonta laakiin in todobaadkan la safray waxay ka dhigan tahay ninkan warajidiisu way soo rawaatay xilli ay ku beegnayd habeenku ya 2017 markii Arsenal labadii kulan ee celcelis Bayern Munich ku garaacday 10 gool iyo 2 celcelis ahana ya waxa weeyaan wixii markaas ka dambeeyay Arsenal jabliga kuma soo laaban yani Arsenal Bayern Munich way naxbtahay yani Arsenal maxay jabliga kuma qantad leedeen Arsenal imkan Bayern Munich uu naxday haday soo imaadaan Arsenal waxa lagu adinaa Bayern Munich dadku way ceebeynaysaa markay Barcelona waxa lagu shubay ka war Arsenal marka Arsenal wuxuu lama qantay jabliga wax kala maahan Bayern Munich darteed weeyaan markii ugu dambeysay Bayern Munich ay la ciyaareen Arsenal jabliga ugu dambeysay waxay ahayd lugta kowaad ee la ciyaareen shan hal lagu dhuftay lugta labaad ee la ciyaareen hadana shan hal lagu dhuftay labadii kulan jabliguba waxa la dhaliyay 10 gool Arsenal 12 celis looga badiyay waxaanay markaas ahayd markii ugu dambeeyay Arsenal ay jabliga ciyaartay markii Arsenal jabliga waxa uu maqan taad leedihin way iska mashquulaysay waxay leedihin naga dayleen balaayadii Bayern Munich ba meesh joogtay nagu farneysa hadana naga maxishoonayaan kulan shan hadana kulankii kala shan waa saaxiib yaal nabadgelyo